bulshoy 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 ganasiga horti dadgo qoro mahinne awen kana waw hala awen kana waw hala kulan waan dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii baraaruka haweenka todobaadkana waxa ku soo qaadan doona faa'iidada ugu jirta haweenka ganacsiga ku jira inuu la shaqeeyo lamaanahooda waxaan idin la socodsiinaysaa anoo xawa axmed maxamed ganacsato haween u badan ayaa ka qayb galaya barnaamijka iyo waliba khubaro arrimaha qoyska ku xeel dheer waxa way kuwan jaamacadan ka saaray kuwan tahriib ka saaray oo dadka magaalada ku soo fasaxay si aan u shaqeeyo alwala maanta adeeg ma duwan karo waxaan u sanaa daf way soo qabanayaan yaankii leh dadka lamaanaha inay wada shaqeeyaan waxa la yeeyaa takaafulo khayr dadka inay iska rabsadaan khayr baa ku jira sidoo kalena waxaad maqli doontaan iska sheekeynaysa maxaaskiisa inuu la shaqeeyo ayaa ceeb ku jirta gabadh xaasi waa inay guriga iyo carruurta ka shaqeysaa ninkuna waa inuu soo shaqeeya arrinkaas anigu kuloma qabo caliyow aniga cabda ayaa ila saxan eeg warka aad u waddo jooji gabar wax u diiday inay shaqaysato ma jiro saxan waa maadayskii xiisaha lahaa iyo talo iyo tacab oo aad kaga bogan doontaan qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu kuda galno barnaamijka isfahanka hadba labada qof ee noloshu ay kulmiso waa udub dhexaadka qoyska ku taagan yahay waxaana saldhig u ah hadba sida ay isula jaanqaadaan marka ay soo food saarto xaaladaha isbedbedelka badan ee nolosha ku xeeran ubax waxa ay ganacsi aan sidaasi u weyneyn ku leedahay garowe waxa ayna haysataa dukaan lagu iibiyo bagaashka iyo waxyaabaha kale ee qutul daruuriga ah ubax xilliga aan la kulmaayey waxa ay ku sugnayd koobteeda ganacsi waxa ayna ku jirtay shaqada maalinlaha ah ee xarunta ganacsiga waxaana markaasi isla meesha kula sugan saygeeda waxa uu ka caawinayaa shaqada socota inta aan ku guda jirnay wareysiga waxa indhahaygu qabanayeen sayga oo wax oo si hagar la'aana ugu guda jira qancinta macaamisha sida ay laftirkeeduba inooga mara kacayso waxaan iibiyaa caanaha waxaan iibiyaa bagaashka waxaan iibiyaa ruudhiga waxa weeye nolol maalmeedkeeda waa kala soo baxaa waxaa fiican inay ganacsadaan soo waxay ku fiican tahay dadkoodana waxbay darayaan waxii ay dhalaanna waxbay sarayaan meel iska fadhi oo iska cun waa laga fiicaye waxyaalo badan oo kusoo gelayaa jira waxyaalo badan oo sadaqaysanaysad baa jirta laakiin iska fadhi maxaa ku sadaqaysanaysaa waa waxba waxaa weye nolol maalmeedka caruurteyda waan kala soo baxaa waxbarashadoodan kala soo baxaa waxaan kala soo baxaa oo kale waxay qaadan lahaayeen waxay cuni lahaayeen waxaan waxbarashada fiidooda ku bixiyo wiila shaqeeya markaan hadda lala matalan oo kale canjeelada dubayo oo maxaayeeda guriga howl ka qabanayo isagaa meherada gada isagaa sii jooga markaan hawsheeda soo dhamaysta ana u imaadaa isna u magaaladiisii meesha markaa wax ka heli karo uu aadaa haddaba waa ujeedaan shaqada waa ku jiraa dadkii martidiiba waxay la siinayaa guridii way kala shaqeynayaa meheradii way kala shaqeynayaa meelo badanba way kala shaqeeyaa jirta waxa weeye haddaanaan wada shaqeyn nololba ma taalleen marka si fiican baan u wada shaqeynaa laakiin inaan wada shaqaysano ilmahayda nolol maalmeedkeed oo kala soo wada baxna meesha eheladay baaba geerigeli kartaa eheladay baa xanuunsan kartaa caruurtii reerkii iyo meheradii gurigooda isagaa laysii qabta oo isii haya iyo taasna waa aragti fiican waa jiraan kuwa badan dumarka la shaqaysan oo iyadiyo raxama xaamila ama iyadiyo culus ama iyadiyo hadda waxaa laga yaabaa halkaa fadhiya oo xanuunsana naalo walaalo macana caruurta dhuxush waa ka dhamaan oo daf dhaho magaalada suuq ka soo qaado si aan dhuxush ka qaadin halo walaalo maanta adeeg ma duwan karo waxaan usana daf waa ii soo qabanaya ehelaheedii baan maxay ahayd maanta qofkaas xanuunsan ama qofkaas hadan haysataa ama qofkaas geeri ku timaado maanta waan tagayaa adiga caruurtaada waa kuwaa iyo meherada wada xays waan ka tagaa iyagoo caadiyan u imaadaalo xoodina qabsaday meesheeda waa u imaada waxa weeye wax baalo badan oo ii taageeraa jira haddaad soo dhegaysateen ubax iyo saygeeda oo ay inoo sheegtay sida uu ugu garab taagan yahay shaqada ganacsiga iyo tan qoyskaba
waxa ka raayi duwan sheekadii aad soo dhigaysateen Baar Xasan waxa ay ganacsi ku leedahay magaalada Qardho. Baar qoys ka kooban 13 ruux ayay ka masruuftaa koob ganacsi oo aan sidaas u buurnayn, waxaana ku jirta saluugmo ah in ragga Soomaaliyeed aysan u jajabnayn caawinta haweenka marka ay noqoto ku karab istaagga shaqada bannaanka iyo nawliba nolosha qoyska. Sida ay hadalka u dhigayso, waxaa ka muuqata ama ay noo rabaabaysaa in aysan ku jecsanayn kaalinta ka qayb qaadasho ee uu ku leeyahay sayigeedu, sida ay ula tacaalayso iyadu nolosha qoyska. Daba Baar waxaa magaalada Qardho kula kulmay wariyaheena Fantastic, arrimahaas ayuuna kala sheekaystay. Waxaan aniga hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Xingood. Waxaa la yidhaahaa Baar Xasan Cabdi. Waxaan hooyo ganacsato ah. Runtii dhibaatooyin badan iyo arrimo badan waan soo maray, duruufo badan way la soo kulmeen. 4 iyo 13 ciyaal baan dhalay. Iniga cid ila korisa oo kaleeto ma aysan jirin. Waxa weeye kuwan jaamacadan ka saaray, kuwan tahriib ka saaray, jaamacadoodii iyo howlahoodii iskooladoodii iyo wixii dhaano la soo maray misan tahriib galeen, ma gafe waa mariyay, ma qadan mid lagu sheegay lacag baa u diray. Meel yar waxa weeye ganacsi badan baan soo maray, laakiin hadda waxaan ku damayaa dhar. Meel yar oo carwaa baan joogaa, hooyanka ilmaha koriya, nimankuna sibaa waxaad moodaa inay taaka ku hayaan dumarka oo raalli uga ah inay ganacsato. Oo hooyadu guriga joogto, bariiska u kariso, iskala joogto, ilmuhuna wasaq weynaadaan, ma aaminsana. Laakiin way fiicanta way qurux badantahay inay taageeraan. Waxay ku qurux badantahay iyaga dantooday wadaan. Waa odayaasha Soomaalida waxaan kula talinayaa inay dumarka taageeraan, inay la shaqeeyaan. Hooyadu markay shaqada ku maqantaa inay guriga joogaan oo caruurta wax siiyaan oo ilmaha masaasada u dhaqaan oo caanaha u qasaaniin oo hadba lambar u geeyaan, gabadha inay taageeraan, lacagtana isku darsado. Waxa lee anna dhagaxa adna dhoobada. Aad bay mahadsan yihiin sheekadaasi labadaasi gabdhood iyo Baar iyo weliba Ubax waad soo dhigaysateene. Istuudiyaha waxaa inagula sugan Khabiir Cabdinuur Axmed Xaashi oo Shariifka loo yaqaano. Waa ganacsade muddo ku dhawaad 30 sano ah ku jiray ganacsiga, waxaana sidoo kale u xeel dheer arrimaha qoysaska. Ee Khabiir soo dhawow, marka hore waa kaaga mahadcelinaynaa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, sanaau lilah, bihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa wadiin. Waxaa la yidhaahdaa horta barkar waa ku dhawaay barnaamijka dhammaan dhegeystayaasha iyo bahda warfaafinta waa salaamahaya. Bacda salaam dadka lamaanaha inay wada shaqaysaan. Waxaa la yidhaahdaa takaafulu khayr, dadka inay isgarabsadaan khayr baa ku jira. Oo haddeesa dadku ay isgarabsadaan oo isla shaqeyn, waxaa weeye firaaq baa soo baxayo oo burbur iyo iska maaragtay iyo qofka keliyada shaqada ku dhacda bay noqonaysaa. Haddee sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena shariifka iyo dumarkii saxaabiyaadkuba intuba wada shaqeeyay shaqaysanayeen waana isgarabsanayeen. Waxaana ka dareemaysaan sirada hadda la akhriyay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu isu gurigiisa ka shaqeyn jiray gabdhaha saxaabaduna qaybtood inay nabiga weydiiyeen oo ninka xaalateeda ma siin karaa tiri, waana siin karaa, waana ku shaqaysan karaa uu yiri, inaad wax bixiso ayaa ku shaqaysid baa ku falday badan. Marka waxa weeye inay wada isgarabsadaan waxaan ku soo koobaya anigu waa takaafulu khayr, hal isgarabsada waa khayr. Waayahay wen dhegeysanayna Ubax iyo weliba gabadhii kale Baar ahayd, bal ka waran labadaas gabdhooda maxaad ka dhihi lahayd? Horta inay dadka labada ninkii xaaskiisu inay wada shaqeeyaan oo ay wada shaqeeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dumarka waxa loo gursaday 4 qaybood baa loo gursaday, qayb kamid a waxaa kamid a maalkeeda loo gursada. Inay qofka dumarka tee shaqaysato ay maal samaysato ay maalna lahayd markaad guursanaysa ama maalku ay hanteeda gacanteeda kula soo baxdo oo maalka ay haysato ninka nafaqa ku leedahay, laakiin inay maal samaysato wax la cuno wax ugu khayrban wax qof gacantiisa ku shaqaysto. Marka haddii tiray maal siiyo maalka gacantiisa ku shaqaysato fakhriga kaga baxdo iyadu nafteeda iyo caruurteeda wax ka tadho. Marka aanu gabadha ay tiri waa shaqaystaa, ninkayguna waa ila shaqeeyaa, si sharaf loo ila shaqeeyaa, dee qofkii mar waa dhumul, mar waxa weeye ilmo yareer baa jooga, dee ajar iyo xasanaad iyo sharaf iyo waxa weeye maamuus iyo qof sharaf la weeye ninkeedu. Inay rag oo dhan Soomaalidana waxaan kula talinaya inay sidaas ay gabadha uga sheekaysay wanaagga sawjkeeda uga sheekaysay inuu ninkii gurigeeda uu ka shaqeeyo mahanada gurigeeda uu noqdo waa isagu shaqada u qabto. Shaqo fiican ay tahay, meheradna ha noqoto, dukaan ha noqoto, shaqo kale ha noqoto. Baar deelay ka sheegtay ninkeedii culays bay sheegtay iyo ragga kale Soomaalida. Marka waxaan dhahayaa Baar, waxaan kula talinayaa inay odogeeda laftigiisa kusoo dhaweysa shaqada ay ka shaqeyso inuu kala shaqeeyo, si markaas waxa weeye ay waxa noqonaysaa dee usra fiican oo qurux badan bay noqonayaa. Ayadu keento in la isku saayadu keentaan kula talinaya.
waynu ku soo laaban doonaa khabiirka. Barnaamijku waa baraaruka haweenka. Waxaad ka dhigaysanaysaan raadiyo Daljir, waxaan iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Qodobo xiiso badan ayaa inoo soo socday ka mid yihiin oraahihii dhegeystayaasha. Kabadh iyadu ka sheekaynaysa horumarka la taaban karo iyo isagoo uu ku lahaa ganacsigeeda heerka wanaagsan gaaray iyo waliba maadiiska xiisaha lahaa. Wahagag Liban Ahmed Nur waa nin dhalinyaro ah oo xaaskiisa ka taageeray bilowga ganacsigeeda. Waxa ayna ku bilowday sida uu sheegayo $100. Haddaba wariyaheena magaalada Boosaaso Maxamed Cabdi Ibrahim ayaa sheekada arintaas la xiriirtay kala sheekaystay. Xaaskayga waxa ganacsi bilowday 2005 magaalada Boosaaso ka bilowday. Waxaan u dhiibay lacag $100 ah. Waxay ku bilowday qudaarta inay tahay bakhaarka qaato, ay bakhaarada waaweyn ee suuqa hortiisa meel yar oo miis ah inay ku sii gadgado. Waxay noqotay inay miiskii sii ballaarsato, meesha tubakaayo degto oo la sii ballaarato 2007. Marka Ilaahay waa noo barakeeyey soo saar. Laakiin anigu waxaan lahaa taladi u horreysay, waana ku dhiirigeliyey, waana la shaqayn jiray xagga guriga. Markay teento xisaabta, waxaasaan u kala habeyn jiray. Maxay tahay waxyaabaha hadda kadib aad hiigsanaysaan? Waxaan rabnaa hadda inaan beer samaysano. Aha, qudaarta inaan meelahan dhowdhow dhulkii waa gadanay. Meeshay dhahaan laag dhulkii waa ka gadanay. Haddana ceelkii ayaan u habeynaynaa halkaa inaan ka samaysano beer baan rabnaa. Laba saaxiibadoodna waa samayna. Waxaan rabnaa inaan kaluunkana aan hawshiisa bilowno. Waa gartay marka hore, marka qudaartu way idii imaan jirtay, marka hadda waxaad doonaysaan miyaa inaad idinka qudaarta aad beertaan? Haa, qudaarta wixii halkan ka bixi kara oo fuud inaan beelano anagu aan beerti yeelano. Barnaamijku waa baraaruka haweenka. Hawo Cali Aadan waa ganacsato horumar wanaagsan ka samaysay iibinta dahabka. Ganacsigeeduna haatan meel wanaagsan ayuu marayaa oo waa uu najaxay. Kasoko fikirka ganacsigeeda oo ay la timay, waxaa kale oo dhaqaale iyo weliba dhiirigelinba ku taageeray sayga Hawo. Waxa ay inoo sheegtay in saygeeda la'aantiis aysan horumarkan oo kale samaynba lahayn. Haddaba magaalada Garoowe ayaan iyada laftirkeeda kula kulmay, sheekadan ayaanana dhex martay. Adigu muddo 11 sano ah ganacsiga waan wadaa. Ganacsigayga markii aan gelayna qeyl Allah si waxa iga maalgeliyay saygayga, lacag buu siiyey. Lacagtii uu siiyey anigu lacag baan la imi. Lacagtii aan la imi baan waxaan ku intaasaan haystaa. Intii aan haystaa in la eeg buu igu dara. Sidii baan ku maalgashada. Dee waka. Way ganacsiga markii meel hoose ka soo bilowday mise markiiba dahab kanad ku bilowday? Maya. Meel hoose ka soo bilaaba. Ganacsigu noocyo badan buu ahaa. Adigu waxaan soo wada, waxaan soo wadaba. Markii ugu horreysay aad fikradda la timaaday inaad ganacsi gasho, isaga ula timaaday, markaa sidee buu ku arkay? Waan shaqaysan jiray, waligeyba waan shaqaysan jiray. Laakiin de markuu arkay shaqadeeda asaan u shaqaysanayo, aan waxba la soo baxayo, buu dhiirigelin i siiyey. May anaan guri yeelan xataa waan shaqaysan jiray. Anaan guri lahayn gabarnimadayda baan xataa shaqaysan jiray. Wallaahi billaahi waxay ahaan lahayd, waa igu adkaan lahayd. Laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin, garabba uu siiyey. Waa iga garab siiyaayo. Dee markaan hadda maqnaho kale ama meel aanaado kale, gurigiida isagii baa mas-uulka ah. Ama safro guriga mas-uuliyad isaga. Safarkaygaaba iska badano, waan iska safar badnahay, waan socodaa. Aad bay u mahadsantahay Hawo. Waliba in la xoojiyo, dhexel dheer loo fahmo, xarumaha ganacsigooda xanaan iyo dhiirigelin. Khabiirka aynu ku soo laabanaynaa mar kale, khabiir soo dhowo mar saddexaad iyo mar labaadba. Bismillaah. Horta waxa weeye arintaasi uu ninkaa uu sameeyey, gabadhaas ay marka hore ay fikir keentay, ay sameeyey, ninkeenu ku waafaqay. Haddii aysan marka unto intay soo idan ka raahaysan, ay shaqada iska bilaabay hore dambi bay ku dhex dhicilahayd. Waayo waxay noqon mukhaalafaa bay leeban lahayd. Laakiin markii dambe intay ka idan darabtay, ay u sheegtay arintaas inay samayso, ay rabto inay shaqaysato. Shaqadaasna isaga raalli uga noqday, isla markaasna uu ku gacansiiyey oo macnaha hantida markii hore haystay mid la aag u siiyey. Arintaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
أنا هذا الشخص هي خلاص الله يهير كي أنا وشكشة برجيو سان حاسك هو شقيستا شقلا كشقيسو أنت شقلا بالعالم بيشوف تروح تجينا شقيستا الربع شقلا من عاصم كشقينا يا أنا مركب العجمسين وحوك ما دابين بقى مركب واحد فكرت دي مركب عم كير وآخرين خوف عقوبة نانت أنا كشقيست إذا بمسي مركب تو مركب ده نوح على جرب كبر ده سلاي سمسين السميان حدي أي سهل عن نقالة نين كان واحد على جرب إنه سكدي من لوحي وحوي ماشي الله سدبا ماشي مو بنانا dibtu waxa uu qofkii waxaan u baahan oo duruf u hayso inaa ka hor istaagtid waxa ay sheegay markaas shay xaaraan u sahayn hadii markaa ka hor istaagtid maxay keenaysa caqabad bay keenaysa asagana dhibaato ku tahay ixbaad iyo niyad jab ka qaadaya waxa way wa faa'iidada meesha ka yimaan lahayd waa la waayahaya markaa sid macnaha labada qolaba ay ugu faa'iido markaa hore waxaan hadalka ku bilownay atakaafalo khayr illa iskarabsaday waa wax wanaagsan gabadha walaashay hadda taageerido gabadha walaashay mustaqbal u sameeyso maalkeeda ay ku taageerido xoolahooda macnaha u ilaalisido ay xoolahaad badid inay wax shaqeyso ma hadaan la shaqeysid hadda waxa weeye gabadha walaashay meel salaad geysay sharafna waa u yeeshay maalna waa u sameeysay waxa weeye barika maal gabadha gabadha ugu fiican maynoonaysa waxa marka arintaas wiilkaas waxaan leeyahay 100% waa mahadsanta ee shariif oo dambeyntii maxaa 4 qof gabadha ugu horeysay waa mahadsanta leeyahay shaqada halka ka sii haji gabadha labaadna waxaan leeyahay wax odag iyo odag macnaha saaxiibtinimo sameysto doodagaaga waxaad u shahdu waa fardeen horday ka toosi wax la walaal ila shaqeysan si fiican u gacan qabo maadaama aad u diyaar shaqeyn aad u shaqeynaysid oo maaratay asiga khadka ka baxay de odagii soo mehnad u yeesho guriga soo soo sadex toos de waxa la shaqada adiga ka shaqeynaysid odaga dhex ka hor fahansi gabadha hawaa tijaaras mas wax la yeesho baash kula taraarixine de waxa weeyo odagii sidii hore maaratay safarka faraha badan joojiyo ta caruurta hadda ku soo dhaweeyay wiilkana waxa la shaqo fiican baa haysa halka ka sii haji allah aad baa allah ku barakeeyay ومهسيها خبير عبد النور وحن رجينا يا برام شكله او قروح بدن انو انا قلق قادن تونو ولي بين لحوجيو هاها لحل دير لو فهمو هاها حروما حقا نحسيقو دا حناني يديري قرين لحيري يباها قون هاتو حل سوك عدي حلقة ديقسين جرتين ماديس كي حيسها لهاية تلو يتعب او تدبات كان نقايب كلو حيس بدن اي ديقستياشينو ينو هيان وانا قاعد أريد ما شاء الله إلهي بنا قرسي عيد مبارك مريني عيد مبارك إيه ده مدينة هرابته هست عيد خضارته إسك جذعته هاي هاي هلا عيده خضارتي عيده نواتن أضع كله وما أنت هو بعيدي حقا ده حجابتي سلاد عيدك وكوني هذا أديك لا يبغي دي سدي كم عيده وضي يجي يعرورتي بكون مكان أنا قلنا هل كان أكون هبسام دكانك هدو كريد صايم الله أنت هذا كجذو فيله ها أت بابلا يويديا سو ما أنت إذا العطح معها هيلب كنا دو بذيه أذجيك نافكين قار سنة مايا إن شاء الله عيد الدم بقى الله ينقرسيو ساسو هيلب أكين ديوي ونجيك ناف قار سنة ما إن شاء الله نوصلي أنا ما أنت ده مرق كعبني محاكسيا أدوه بسياسة كيل نعنة كيل بصل كيل برد مرق دجاج تون يهواشني إنقدر ما أنت قيس كي بس عسومي ما شاء الله جيك ولا لي أولادي وبنان كوين هنين إيدو يسدين ما شاء الله هذا بس هو كم تراكم سردي يملى حذيبة. والله أن هالما متى مرينا إين كدر بس هذا قلبتك السيء. سكن هداك يندي. هاي دم هالسنة. يور هالمرينا عيد مبارك. عيد وناكس الصلاة دي واتكون هيك تاني. سو أهلية قرابة الصلاة ما نسوقين. ماذا عرور تاني. سو هبريوتوس في عيسى جماعة راعي المركب بناك اللي قلت كان يكو أركين. أوقات كتب مديمك. ميان كمروش يادي. هاي بالهري وقلقوريجة. حلوتي يا شاهي يا بسكوت كيبونك هل كميس كذي ساري؟ مريانة هرت إيماد ويديني وقتها إن سوب هي شلي عشورتي سنة كيس أنت غدا ير سديات يا طبعا دولار يين قطه. واسف يا عن حاج. مركها تليسن كأم باي نقها لي عد أيه وصوت درنا يا وقتها جناس جيي إنتو لقيهاي لامبر كي تليفون كي جايين سوسي. الله محن كري سن دونا عشورتي صبح والبكين لي لها. ما أنت ميانة بيل كهيل بينو قدرين. وابن الله بيت ما أنت مرق ما بتعبي سحاج. ما شاء الله وان كوغو غا ما تو كلين فرحت انو بدين سمريناي ود مرق يو خول بين سينس هيلي باد عني سمرقنا ود عبيسا لكن حي ويدين حاجه انت ان هيلي بك كسو يبي مريم عيدو كلي خرش بل اسمي ويديو وارونو دي عيدا كوي سو ماها غلبت ميل بان تغي اي بل 10 ما شان دولار يدي يا ما حتدنا ورالمانو تلك سو غادين بدن بو دعيي يا واي حافظة يدي مياه هلو هلو بسم الله وابا شرية
ياسمين ايه قبا تليفون كاسا دي مر لباد لسوا وعدا هانا سوا بنا ياهي مانوي واعيدو عروريه با تليفون كاكو عياراي ورطا مرمران دهابو تليفون كاك لن مدميسه واد سعرانسا لكن مياد هادنا لغا مارميا وابا اسكار سين داني ورطا مانتا ان ليسكا عيدا آبا في عيني لكن اديقا ايدا هادي دوكامة دا كلمركي حيران يهي ناسي في عام حلوقتا حيليغان حقاقا دادك قرسانا يا بادن صوماها معميل بادن بالهلية ار ياسمين اي قور كاسان باكو حاسوستي ادم حاو قرسان ويس انان هانتي سامين ما قرسان ايه نين انا قادة تيد مار ربطا ار انتا اي نغو سو عليني هويان دعا كاقا سيدا صلاة دا صبح مركا سيدا او تكتو دعا ينسو هويسانيك ياد قبا ما شاء الله الله باركيو هويا وحي مروال بايقولا دردارن تا انا نقدر كاللعاق تاين هاكن كاقاتو قاران ميل لكتو واصح انا قلف دركي ياسمين اي هانتي دان هيستو حان كو كسبدي شيلن او شيلن لاغو درايو ganacsiga galkeed ka bilowday xaafada dukaan yar oo aan ka furtay oo ku gadi jiray joodariyada ama furshaanta guriga la dhigo midda ka dib ilaahay ii barakeeyay waxaan u dalacay dukaankana hadda aad gadiis aniga sidoo kale baan ahaa laakiin wax dhigasho ma sameyn kareen imika se bangiga ayaan rabaa inaan ka furto xisaabta socota waa si fiican ka daahin abbay ilaahayna waa ku barakeeyna wixii aad dhigatid maanay walaal waxaan ka codsanayaa inaad iga ogolaato gabadh yar oo da'a yar oo walaalkay u qabo inay dukaanka igala shaqeyso waa shaqo barad ayadoo wax lacag ka doonin ma igu ogolaatay codsiga Faisalo qadadu waa diyaar aan fariista jirro oo dharigi dhamaa halkan baad ku rugtay soo ciid maaha meel baa lagu wada cunaya maanta cuntada meeday dayna taydi yasmin kafur kafur waa yasmin ala yasmin ay malaha wani soo geed markan sida qadadu u dhigay umbada baabka soo qaraacda soo maaha qaday aad baa idin macaanati سوفري سهدان با سدان نو دورتي ما شاء الله ان ميل لغو ودا عنو ايي بركه دو كيرتاي هاي بسم الله عيدنا وكلا نيف بينو قلن جيرني ان شاء الله وينو غاري دونا عيد اينو لبا نيف قلن هوي فيصلو هوي داي ولا شا كخيشود انتدا كبوبين انو وانا هرو او غبخاسن ميغا ايدو كنا اسكو هرا الحمد لله هدان اي عنتو معان با كرسا واتي اي ولي بدقدق كرسي waxaan u fureyna madbax weyn oo dadku cuntada ka qaataan soo adugna markay la shaqeymaysid sideen ku la shaqeynayn ninka macmiishaba cuntada u geynaya soo isaga maaha hodanay malaha shaqada madbax weyn ka run maahe hadaa aniga ila shaqeysa ka waran ma shaqada soo heshay maxaaba ka wanaagsan diyaar baanahay waa ta walaashina idin ka fikireysa hooyo waa duceysan tahay marka aan ku leeyahay waa ila shaqeynaysa waa ganacsiga dukaanka ka socda ayaad baranaysaa maan fahmin maxaan baranaya waxay uga jeedaa yasmin gacan yar ayaad u noqonaysaa si aad ugu toobarato waa sax waad ku hawl baranaysaa kulay soo lacag ma qaadanayo waan ogolahay may bilaash baad ku shaqaynta shaqo barad ka tahay maya maya la iguma oga kuma jiro kuma jiro aniga kugu toobaraya shaqada waanan hubaa inaad ka soo dhalaalayso muddo kadibna mushaar baa lagu qoraya insha Allah aniguna mushaar shaqada ku bilaabo ayaan doonayaa adigoon shaqo aqoon baahayn sidee mushaar lagu siin walaal eeg dunida kama jirta meel bilaash lacag lagu siinaya adigoon hawshaada la arag aniguna waxaan leeyahay ma jirayso shaqo bilaashan qabanayo ilaa lacag lay qormooyaan anigu waxaan ku oran lahaa lacagta ayagina ku shaqo baro hadana ay aqbal walaasha ilaa cidla kugu tuurimayse waabay kula joogtay midanku waydiye saacadaalka la joogo ka waran intaan anigu halkaa joogo soo ma joogi karays hodan su'aasha badan iska joojiyo haddaad doonaysaa inaad dibadda u baxdo shaqada dooro haddii kale aqalkaaga iska fadhi wariyaare war ragu muxuu sheega warku waa u badan yahay horta bal soo furaysa cabdiyow war haye cabdiyow maalintii oo minin kugu imaahay oo jinada igu ka dambaysay iga warma caafimaadka iyo gacantii ka warma saaxibo wallahi saaxib waa wacnaan maanta maalin aan ka fiicanahay ma jirto shaqadii ayuu ku soo noqonaa isdhahay maxan jiraa shaqada maxaa ku soo noqowes oo war warkiisa ninkan ma haysid miya war caynkeeya caliyow ma inaan shaqeeyo oo ma shaqo kale ayaad heshay saaxib maba maqlina ha saaxib xaaskii ayaan wada shaqaynaa oo miiskii khudaarta ayaan dib u furay weliba aniga u safraa oo khudaarta u soo gada oo weliba ciilkaaga waad ka sheekaynaysaa ma xaaskiisi inuu la shaqeeyo ayaa ceeb ku jirta gabadh xaasi waa inay guriga iyo carruurta ka shaqaysaa ninkuna waa inuu soo shaqeeyaa arrinkaas anigu kulama qabo caliyow aniga cabdi ayaa ila saxan eeg warka aad u waddo jooji gabadh wax u diiday inay shaqaysato ma jiro saaxibo oo aadna inaad cabdigan caqli dhaanto ayaan ku mooday ka war caliyo weligaa horumar gaadhimaysiintaa sidaan u fikirayso waay aragnimo ilbaxnima ku yar aan u malaynaya saaxibo maye labadiinin ayaa maxishoodayaalah oo dumarkiini dibadda u soo saaray
dad ka oodan masjidada moosayna hinaas maskaxeed qabaan war ninkan Cali waxa ka soo socda saacad oo halaga warhaayo runta ayaan idhaha ka qabsanaysi Cali oo dooda cayn kana ilaa inta in leeg ayad waqti u helaysa hada faraxa hotel kan magaalada ma ku yiri uu ku cajab gelinaysa ma hay karane waxa baan ka yaabay siduu dhireysan yahay quruxda cuntada ka waran iyadu sidee kula dhalmaysa cunta aad baa macaan tahay cuntada hotelkan oo kale magaalada ku yiilna maba islahaynba ma sha Allah dhahdabay karane dhawaan baan la furay shaqaaluhuna waliba aad baa u carbisayeen ma sha Allah Allah ha barakeeyo mid ma ku weydiin karaan laakiin adiga haay weydiin karaan yaa la hotelkan adiga ma lamsa aabaha igraane mid kaayna wala hamay ma waxba adiga qarinaysa walaal qosol la wabaad igu dartay hotelka waxba ku leedin soomaahan ma yar run ahaanti waxaan ku leenahay waxa weyn hadaan ku sheego mashqadoona aanu sameeyay horta waxa jira hodheelo badan oo dhisay karaane iyagana cashaan u tagi doona aniga kana walaal igu filan hooyadii laba hotel kaliye taqaana kan haday cuntada macaan ku baran lahayd asxaabteedu ku casuumnayd oo aabaha kamid yahay hooyada macsuumadeedu way badan yihiin waayo ganacsigeega ayay dad badan ku baraysaa aniga ay tiraahdaa markasta heeda macaamiishaadna dumarka marmar casuum si aad kalsooni badan aad ugu abuudho horta haweenka ganacsiga ku jira mar walba waxay haystaan macaamiil ka badan kuwa ragga ganacsada taa gartee intaan casheynayna horta si baad ii dhiganaysay walaale ma waxba iga siya maye waxba si kaama aho waxaan eegayay maryahaad xidhantay oo inaba caadi ahayn maryaha soomaahan waa shaqadii Granbila sida adigu guriyaha aadna shaqadaha ugu sameeyso bal aniguna maryaha ugu sameeyaa waa farshaxan saray karaanay indhahaygii soo jiitay maan kore markaad cashada ii ballaamisay baa waxaan ka fikiray dharka aan qaadan lahaa ana waxaaban hindisay islana shaqada inaan sameeyo igraan marka dambeyn wada cashaynayno ana shaar sidan u nashaqadaysan baan soo xiran doonaa oo yaa ku talahaya ka soo waadiga dharna shaqadintii lagu madayn mise dumarku kaliya baad u sameysaa niyo caawo waan ku bartay kowdhe waa kow igraan maxaad ugu baratay horta wiil yahow walaal daacad baa tahay haweenkana waxaad la jeceshahay inay shaqaystaan oo welibana ay ka guul keenaan ganacsigooda ta ugu dambeysan ka bartayna dewa assalaamu calaykum walaale calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu igraan qoraan buu kuwa ahayay telefoonka maxaad iga qaban weysay ma waad hordaysay la telefoonka haduun buu soo dhacay iga daa wareerka na hooyo ma kula joogtay nama hooyad soo wacday mise aniga bismillaah igraan maxaa caawa ku helay waa ku sidee barsamiir qabtay inaa hadal nasaafi aniga ma miyir la iyo adiga ay weydiiyey hooyo beelo na igraan hooyo ma waran weydiin karin mise waa dirideen nama diririn ee waxaan ku riday adiga soo telefoonkeeda kama wici kadid ma inta sadii oran weyday maxaad waalidaa isku ridaysaa na inaan ka weynahay oo wax ku sheegi kara kuna sixi karaan ku tusahay aanan taqaatay iyo warano arada heeda maxaa ka jiray horta hooyo xaafada wali ma soo gaarin moolkii ay dhisahaysay bay ku mashquulsan tahay hawshayada kalena waa dhag mashaallah aabayga horaysaga soo telefoonka ma haysid oo maad ka wacdidkiisa maxaad ii weydiinahaysa naa waa cashar baad ii dhigaysaay ama saad waalidka uga warhayso inaan ogaado ayuun baa barshabi naa aniga mar walba waa ka warqabaaye adiga telefoonkaaga kaga warhay mar walba hooyo ma sidii bay walaale aabay isaga fogeynaysa na haadhe walaale saafiyey hooyadan in aabo lagu soo hadal qaadaba ma jecla magaciisaba aad bay uga caroonahaysa haadhe maxaa dhacay waa aabo ay u diidaysa iga waran ninkii shirkadda dhisma aha na haadhe ninka aad sheegayso inankiisa oo injineer ah oo faarax la yiraahdo baan xali horta anagu wada cashaynay yaa balaa ka dhacday walaale bala ma jidda i dhegayso hooyo soo aabaheen gidaarka kuma aysan riixin welibana yadiyo jaamac kuma aysan digan ana inaan jaamac meesha ka saaro soo ma ahan mid baan kuu sheegahaya walaasheed iga yareeday inanka injineerka ah ee shidan ee dhaqanka wanaagsan balwad aan lahayn kaftan lowga ah nolosha yaqaan in badan soo inaan soo dhaweeyo ma ahan inta aan cid kale iga boobin baayo wiilasha shidan musaasa la isaga boobahaya halkan waa la isboobahaya mid baan ku weydiinahaya walaale rag la iskuma haleeye bal ka waran balwaddiisu haddii ay tahay laaga wadow hedho hodhowna guur hadduuna dhex maro anaaba sida koollada aan ka harayn saaban isugu dhajinaya maxaa dhac aad bay u mahadsan yihiin shalayaasha maadayska
kuwada hanba waa naga intaa barnaamijkii baraaruka haweenka intaan barnaamijka la mid ah ku kulmi doono nabad kaliyo barnaamijka waxa maalgeliyay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda la soo kaabiyo loo yaqaan Norad bulshoy ganacsiga xorti dadku qoro waxne haweenka waa xaalada haweenka waa xaalada